يلا لسو دوادو وحان ربا وحان ربا ان لا هادلو شعب كدي دي اس يا مدحديس ايا ربا ان لا هادلو وحان كلو ربا ان ان كهادلو دغالدي مانتا كدحاي ان مخا مغالده بابيري يا قولجي يا هردينتا يا ليقاري دغالدي مانتا كدحاي اي ودخيري بوليسك دولو ديغانكا يا جبهده اورميا ميليشيات اورميا يا ارباب فتناق اورميا اورميا وان اوغناي ايتوبيا دان با تاغرسن حتى ما كلا كياغ ايتوبيا ايا دغالكا مات كوجير taasan raba inaan isul taago iyo oram oo wax weey isbeen fariintay oram oo iska dhaadhicisay haday maanta federaalka iyagu xukumaan inay talada Ethiopia dhan goyn karaan dhulka Soomaaliyeedna ay qaadan karaan ayaan raba inaan isul taago maanta waxaan ogeyn in daawadayaal dagaalkii shalay iyo daraad ka dhacay in xariiqa qaxooti xariiqa qaxooti ee qoloji ee u dhaxeeyay liiboliska ee muxuu aha oramada iyo arbaab fatanaag oramada iyo fadnoog oramada iyo milishiyaadka deegaanka shalay iyo daraad marka dagaal xun xun ba meeshaas ka dhacay dagaal xun xun ayaa deegaankaasi ka dhacay oo ay rabtay oramadu inay dhul balaarsi ku sameeyso dhulka dowlad deegaanka dhulka Soomaaliyeed inay xoog iyo dhayalsi ku qaato ay rabtay laakiin milishiyaadki dowlad deegaanka ayaa iska caabiyay shalay iyo daraad marka dagaaladii dhacay liiboliska dowlad deegaanka kuma jirin ee waxa kaliya dagaalamay maleeshiyaadka iyo dadka deegaanka ee reer miyiga ayaa dagaalamay iska difaacay maanta laakiin waxa soo galay geesiyada liiboliska ayaa soo galay geesiyadi liiboliska ee waxa weeye dadka calaami jiray ayaa soo galay oromo marka cashar waxa loo dhigay faro waaweyn baa loo dhigay oromo dhagaha faraha loo galiyay dhagaha ayaa faraha loo galiyay baaruud baa la waraabiyay baaruud oromo waxay isku wax oromo ima joogtaan oromo waxa la idinku yaqaanaa yaambo iyo inaad qaadataan majarafad inaad beeraha fashaan ayaa la idinku yaqaanaa dad dagaalma tihiin dad masaakiina tihiin ma abi axmed baa been idiin sheegay abi axmed miyaa been idiin sheegay waxa weeye abaagadhayaashan waxa weeye doqomada miyaa been idiin sheegay marka maanta dagaalkii ka dhacay deegaanka muxuu ahaa haradiinta iyo liqaale iyo wuxuu ahaa qoloji cashir lama ilaawaana ayaa waxa weeye liiboliska oromiya iyo arbaa fatanaagoodii iyo fadnoogoodii cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay cashir lama ilaawaana ayaa loo dhigay baaruudda akaha waxa weeye baaruudda akaha iyo dhishiikaha iyo boolyaraha iyo baridureelka ayaa looga dhigay muxuu ahaa juus looga dhigay juus liin camal loo waraabiyay allah yaciise liiboliska way ugu banaan yihiin oromo oron dhalay baate oromo haddaan jigjiga ku noolahay haddaan goday ku noolahay haddaan soomaali oon hargeysa ku noolahay haddaan muqdisho ku noolahay haddaan gaarisa ku noolahay waxa kabaha ii baalasha waa oromo waxa waxa weeye makhaayadahayga saxamada ka tirtiray miisaska ka tirtira waa oromo waxa meel kasta aan ku liido waa oromo waxa waxa weeye kabatolaha ayaa waa oromo oromoy marka adoo noocaasa ayaad iska dhaadhicisa caqliyada tira waa tiro badan tihiin waxaa tiro badan tihiin male been baa isku sheegteen haddaad tiro badan tahay intaa magaalo aan sheegay baa anaa kaaga badan hal meel oo keliya ayaad oromo iiga badan xataa tiro haddii la dhaho soomaalida ayaa oromada soomaali baa idinka tiro badan soomaali tirana waa idinka badan tahay tayana waa idinka badan tahay geesinimona waxa weeye kuma gaadhaan oo soomaali geesinimo meesha ay ka joogto waa la ogyahay hantina ma lahadina dadka foqorada ee beeralayda ee yaambada wata ee xabada galeyda eegta ayaa tihiin sanadkii dhannaa xabad galeya oo waxa weeye soo go'aysaad eegataan geel ma lahadiina ari ma lahadiina beere ma lahadiina dhul siman ma lahadiina buuro waxa weeye buuro dhaladood baad ku nooshiin laba dhagax laba dhaxdood galey ka soo baxay baad ku nooshiin bad ma lahadiina waxa weeye ilaahay baa wuxuu idiin baday oo idiin dhigay meeshaa buuraha dhakadooda uu ilaahay idinku beeray oo xeeb soomaali baa idinka dhaaris oo dekad wax idinkaga soo degta ma lahadiina xataa jabuuti soomaali baa iskale jabuuti soo soomaali maa niman kala dheereediga soo ciise maa soo niman soomaaliya maa marka ilaahay baa wuxuu idin baday gaajo dhul ciriiriya buuro dhakadood ilaahay baa idinku beeray annagana ilaahay baa nagu beeray badda waxa weeye ciirigeeda badda diilkeeda ilaahay baa nagu beeray badda ciirigeeda ilaahay baa annaga nagu beeray oo bad waxa weeye sad afar kun oo kilomitir na siiyey ilaahay baa dhul simaro wuxuu na siiyey falaada annagaa beere rimin oo caano iyo cad baan ku noolay iyo waxa weeye lacag baan cunay briisi baastaan cunay beere haddaan u kacno sidii gal sidii noo kale galay ilaahay noo baahayana
dul falaado siman buu ilaahay nisi oo togog waxay saam maran oo dhagax lahayn oo buru ku yarihiin buu nisi ilaahayga waxa weey nagu beeray meeshaas ayaan aaminsanahay ilaahayga waxa weey idinku buuraha dhakadooda ku beeray ee xabada galayda idin baday iimaansada oo aamina hadii kale waxa weey xabad baad ka soo horaysa abi axmed beenti saarun moodan miya abi ba ayaan hor wuxuu lahaa abi waa diin laawe muslimana ma aha gaalna ma waa religious less way diin mala abi axmed wiilka xun baa been idiin sheegay oo idinka dhaadhiciyey miya 60 milyan baa tihiin sidaa daraadeed waa inay dekad heshaan am wada hadal waa inay dekad ku helo haddaan wada hadal ku weyna waa inay xoog ku helo dekad yaad ka qaadan kartaan marka tigre eritrean oo waxa weeye 4 xabaab oo geesinimo iyo hanti aan Soomaali ku gaarin oo tira aan Soomaali ku gaarin oo xiniya kirtaan ku gaar yaa dekad Itoobiya qaadatay been baa isku sheegteen been wallahi billahi waxa la idinku sameeyaa dhisaan baa la idinku sameeynaya ma tigre baa ismoodeen maanta markii xabada la isku riday bareemka isneef markii waa la isku sii dhashiikaan dabaday wada jeedeen iyo waxa weeye galeyda gadaal ka xaaraya sa u tuuray galey nacala sheedaan ku yaal galeydi iyo waxa weeye kabajka ay cunayeen ba maanta wada xaareen oron baa tahay beereley baa tahay makacda tahay qodata tahay qori iyo waxa weeye waran ilaahay waxa weeye kuma nisbaynin shaqo kuma lihid qori iyo waran ilaahay kuma dhalinin geesinimo ilaahay kuma siinin laan dheerinimo ilaahay kuma siinin dhul fiican ilaahay kuma beerin laangaab baa tahay buuraha saaran laangaab waxaa tahay ee muxuu ahaay amxaaro oo libaaxa afrika sheegata amxaaro waxa weeye libaaxa afrika sheegata ayaan ka dhigay bisadda afrika cat of africa ayaan magistu ka dhigay adoo oron oo buura dhakadood saaran oo xabad galay waxa weeye sanadkii dhanaa ay to risqaagu tahay ayaa tahay inaa soomaali isku tagto waad sbeen fariinta waxa iska dhaadhicisay soomaalidu waxa weeye dawladda jamhuuriyadda soomaaliya way burburtay maanta idinka waxa weeye idinka ra'iisul wasaaraha Itoobiya adeer macaane waxa weeye adisaba la idinka saaray adisaba hadaan idinka saari weyno maradayda hoosteeda waxa weeye nin kuma jiro oran xun baa tahay oo waxa weeye abaagada laanga baa tahay luqadaada xataa Itoobiya lagama hadlo waad yeesan tahay kabahayga waxaa baalash abi axmed walaalkii baa kabahay baalash abi axmed walaalkii baa makhaayadeeda waxa weeye miisaskeeda masaxa markaas harta inay wax ii yeeriso marka oromo maanta liiboolisku cashir baa u dhigeen dowlad deegaanku waa inuu digtoonaado oromo ra'iisul wasaaraha Itoobiya madaxweynaha oromiya abaagade maxamed jowhar gidigoodba waxa weeye waxay ka midaysan yihiin in 16 degmo ay waxa oo 16 degmo oo ka tirsan waxa weeye in gobolada amazonanka aan xuduudka la leenahay oromiya inay qaataan labada sano ee soo socota ayaa qorshaha ugu jirta oo ay tuli guuleed iyo waxa weeye degmooyinka ugu horeeyaan laakiin waas been fariimteen xisaab waxa weeye been ayaad oromo isku dhufsatay xisaab been ayaad isku dhufsateen laakiin hadda waxa weeye indhaha la idin shidaya maanta waxa weeye cashir farawaaweyn ma la idin dhigay galleydi iyo waxa weeye awadayaad cunaysay soo waxa weeye sidii loodi gadaal kama idin siideynin liyuboliskaas iyo waxa Soomaali oo dhan baa isku kinkaashanaysa haddaad waxaad ognahay makalakayaaga dowladda Itoobiya makalakayaaga inuu dagaalka ku jiro oo ciidamada Oromiya la safay annaguna waxaan ballan ku qaadnay Soomaalida waxa weeye ilaa Muqdisho joogta ilaa waxa weeye laascaanood iyo waxa weeye in joogta xaradheere inaan dagaalka soo gelin waayo Oromo dhan baa dagaal ku jirta hubka Oromo ay noo isticmaalayso waa taangiyadi iyo BM-yadi iyo seeka iyo hubki makalakayaa Oromo isticmaalaysa inaga marka Soomaaliye marka maxaa inoo diidaya inaan walaalahan Soomaalida hubka ka soo qaadan hubka askarta liibi booliska ay milishaadka lagu laayay waa hubki makalakayaa iyo ciidamada Itoobiya ee injirleyda injirta leh xataa mushaar ma qaataan ciidamada Itoobiya runta isku sheegaynaa nin $20 mushaar u qaata ayaa Soomaaliye idin dowladeynay Soomaaliye oromada Soomaayda aad say u nool yihiin madaxooda cawska iyo qashinka ku jira madaxooda meelaha markay joogan qoodkoodu waxa weeye bunna waa koobka yar ee bunnaaga risq ma haystaan cuntadoodu waxa weeye waa canjeerada 10 habeen la qamiriyay dad ku nool oo nooca u nool
مانت إن وحوي شعبك جبتها DDS إجسيدها إلهي وحوي ورجلني ماذا كم النايستي إني أدو لديان أو أي كعب سلام وعيان دره سوماليد وإني أمي دو قرشها أرمية أو هربوا ذي رئيس الوزراء هو أبي أحمد أرموما وإن لجسه هرجسته سيدا فارا يا محارض وجسه هرجسته وإن سوماليد وحبت كلارتك ويا محار أرمادو وحير ربتها إن أي DDS قبستي ربتها عدوغينا أحمارا موه عدوغينا تكريه ماها عدوغينا واكحتك نلالي قبيل كستو حوية قبيل كدرس كلا أيا عدوغوه رمتاني دي شاكي حالي يهبين الرميشة ماكا شاكي أنهو أمحارو هدهي دول نغاق عدي مركي حكم كهيستي إيا هدهي تكريه دول نغاق عديم يكوه رجيان عنفر با يكوه رجيان قلبات كسيتي نغيري دير ربيا لغو رجي أرم با لغو رجي حتى أمحارو يتكريه markay dhulka naga qaadaan labada qoomiyado Itoobiya ay hoggaaminayaan qoomiyada ay ku wareejiyaan waa qoomiyada oromada ee deriska nala waa qoomiyada maanta waxa way rabtay inta yaraayd ee noo soo hadhay markay Tigray ama xaro dhulkeenii qaadeen oromo ku wareejiyeen maanta markay hoggaankii Itoobiya qabteen oromo waxay rabtaa inay inta yaraayd ee DDS u hadhay inay qaadato jigjiga inay qaadato godo inay qaadato gurdhaameel inay qaadato mooyaan inay haaf qaadataan oo noo waxa way magaalada mooyaan laba oo kala qaybsan qayb ka tirsan kilil arati oo goolka oromada lagu daray iyo qayb ka tirsan waxa weeye dhulka Soomaalida marka oromadu qorshahaas ay wadataa sida daraadeed oromo cadawno anagu qoomiyada deriska nala waa oromo oromo cadawgina ama muslimahaat ama gaalahaat waxa weeniga magal waa muslim tigreeba waxaan ugu soo galeen daarood baanahay jabarti carbeed baanahay iyaguna waxay nagu soo galeen niman diraanahay soomaali baan isxigna muslim baanahay wada muslim muslim ka tahay muxuu yahay muslim cadaw waa tahay tigree markuu dhulka iga qaado aduu ku dhiiba aduu markaa kursiga ku fariisatana aad arbaa inuu ka yinaa qaado marka cadawgeena koowaad soomaali ay fahmay cadawgeena koowaad waa oromada sida faarax macalin dawaara iyo professor waxa uu cabdi samad ay sheegan ma aha cadawgeena koowaad waa oromo hadaan Itoobiya joogno kalabaad waa oromo ka saddexaad waa oromo marka kadib ay buuraleeyay kala tigray amxara ay cadawnooyin waayo iyagu dhulnala ma wadaagaan xadna nala male beer iskuma hayno tuulo iskuma hayno magaalo iskuma hayno beer iyo tuulo iyo magaalo dadka aan isku hayno deriska nala waa oromada Soomaalidu ha baraarugto oromo waa cadawgeena koowaad sida waxa weeye alqashash loola dagaalana oromada ha loola dagaalamo oromada ha loola dagaalamo ma kala kanyaag iyo xabadana iyagana iyo loo kala duun waayo ma kala kanyaag oromo wada noqday kulli waxa way shaalaqayaasha iyo shaambalada ma kala kanyaag gidi waa wada oromo qorshaha oromiya ayayna fulinayaan waxayna gacan siinayaan maleeshiyaadka iyo liiboliska oromiya ayay gacan siinayaan sidaa daraadeed nooma kala duwana cadawgeena koowaad waa oromo oromo hal iska dhiciyo casharkii maanta loo dhigay waxaan halkan ka boodinayaa ciidamada liiboliska iyo maleeshiyaadka iyo dadka deegaanka ee maanta waxa way casharka u dhigay fulayada qodotada ee ku soo duulay muuqaalka hal sheer gareeyo hadda kadibna waxa way gubaabada aan siinayo ciidamada liiboliska halkan aan ka wadayaa iyo madaxda DDS muuqaalka hal sheer gareeyo guri kasto oromo ku nooshay af Soomaali ay ku hadlaan ilaa anaga kulli waxa way noo yihiin weeytayaal iyo kabaryeeri iyo kabaha noo wada baalashan af Soomaali way wada yaqaanaan muqaalka hal gaarsiya xataa madaxweynuhu af Soomaali uu yaqaan madaxweynaha Oromiya waiter buu ka ahaan jiray magaalada Jigjiga ayuu maqaayad miisas ka masiixi jiray muqaalada hal gaarsiya way fahmayaan wacada weyn wa salaam aleekum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.